cuntooyinka aad ku afurto amaba aad ku saxuurato qayb maga tahay xulbada. Haddii ay jawaabtaadu maya tahay, waxaan halkaas ku weyday nafaqooyin kala duwan ee laga helo miraha xulbada oo jirkaaga aad ugu baahan yahay, gaar ahaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Hadda waxaan doonayaa inaan kula wadaago 10 faa'iidooyin ee laga helo miraha xulbada haddii aad isticmaalkeeda joogteysid inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Haddaba intaan u gudagelin faa'iidooyinka caafimaad ee laga helo xulbada iyo sirta kale ku qalsan Ramadaanka fadligiisa, waxaan si gaar ah kaga codsanahay in aad muuqaalka sheergarayso oo aad gaarsiiso walaalaha muslimiinta si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale, xagga hoose kaba qaar ka mid ah asxaabtaha waad la jeceshahay in muuqaalkan ay ka faa'iidaystaan. Beeshkan ku soo biir oo ka mid noqo asxaabta loogu xir si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba halkaan soo geli. Sidoo kale, muuqaalka laad badalsii si uu dad badan u gaaray. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bacda salaam, ramadaanul kariim dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda soomaaliyeed meel walba oo adduunyada ka joogta. Weli waxaan ku guda jirnaa bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaahay ha naga dhigo kuwa acmaashooda laga aqbalo oo ramadaanka loogu dambi dhaafo. Ku soo dhawaad barnaamijka cuntada iyo caafimaad. Haddaba intaan u gudagelin 10 faa'iido ee laga helo xulbada, marka hore waxaan doonayaa inaan wax kaga sheego qaar ka mid ah nafaqooyinka kala duwan ee laga helo xulbada. Xulbada waxaa ku jira ama ay ka kooban tahay noocyada kala duwan ee nafaqada sida fitamiinada vitamin B6, vitamin B9. Waxaa kaloo ku jira amaba laga helaa noocyada kala duwan vitamin B complex sida thiamine, riboflavin iyo niacin. Waxaa kaloo ku jira noocyada kala duwan ee macdanta sida iron, magnesium, zinc, magnesium phosphate iyo noocyo kale oo kala duwan oo aan halkan ku soo koobi karin. Guud ahaantooda waxay muhiim u yihiin caafimaadka jirka, oo qaarkood jirkiina haddii ay ku yaraadaan xaaladeena caafimaad waxaa suurtagal in ay halis gasho. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horreeya, xulbadu waxay aad ugu wanaagsan tahay habdhiska dheefshiidka, maxaa yeelay vitamin B-ga laga helo xulbada waa coenzyme. Waxay caawinaysaa dheecaamada dheefshiida, borotiinada, carbohydrate-ka iyo baruurta jirka. Qodobka labaad, haddii ay qayb ka tahay xulbada cuntooyinka aad ku afuraysid ama aad ku saxuuranaysid, waxay kaa caawinaysaa in jirkaagu ay siiso energy badan ama tamar badan, maxaa yeelay waxa aad ugu buuxa carbohydrate. Qodobka saddexaad, xulbada waxa aad ugu badan amaba ka buuxa fiberka. Fiberka waxay aad ugu wanaagsan tahay caloosha oo waxay ka hortagtaa calool istaag, calool xiranka ama constipationka ayay ka hortagtaa haddii ay qayb ka tahay cuntooyinka cunaysa xilliga afurka amaba saxuurta. Waxay kaa caawinaysaa amaba ay saxradaadu ka dhigaysaa mid jilcan oo ay si fudud dibadda ugu soo baxa oo waxay ka hortagaysaa calool xiranka. Qodobka afaraad, xulbadu waxay xoojisaa awoodda maskaxda, maxaa yeelay waxa aad ugu badan vitamin B complex oo ka qayb qaata amaba ka shaqeeya shaqooyinka neerbaha iyo samaysanka farriin-wadayaasha ama farriin-sidayaasha neerbaha sida serotonin iyo gamma aminobutyric acid. Qodobka shanaad, xulbadu waxay ka hortagtaa dhiig-yarida amaba dhiig-la'aanta, waayo waxaa ku jira macdanta loo yaqaana iron oo ka qayb qaata qaab dhismeedka borotiinada qaada oxygen-ka iyo carbon dioxide-ka ee loo yaqaano HB-ga ama hemoglobin-ta. Qodobka lixaad, haddii cuntooyinka aad ku afuraysid ama aad ku saxuuratid oo ay qayb ka tahay xulbada, waxay sare u qaadi doontaa difaaca jirkaaga, ayay xoojin doontaa. Qodobka todobaad, xulbadu waxay aad ugu wanaagsan tahay infection ama caabuqyada jirka, waayo waxa aad ugu badan macdanta magnesium, zinc iyo iron. Qodobka sideedaad, xulbadu waxay ka qayb qaadataa kobcinta hanaanka garashada iyo fahamka, waayo waxa aad ugu badan maadada zincah. Qodobka sagaalaad, xulbadu waxay aad ugu wanaagsan tahay dadka qaba xanuunka macaanka ama sokorta, maxaa yeelay fiberka ku jira xulbada waxay xakamaysaa xabaaraha ay sokorta ku garayso dhiigga. Qodobka tobanaad, oo ah qodobka aan ku soo gabagabayn doono, xulbadu waxay aad ugu wanaagsan tahay
هويدا ميجسا محايلي وحي سرا اقادا عانه ناسك اما سو ساردا عانه ناسك وحاقات اوغو بدن نوعيدا كالدوين النفقة وصوبتا اي او بدس اما باي او كرديسو عانه ناسك فضلا هايلو بي انات موقعك شير جريسو واد جرسيسو والعلاها مسلمين تا سي اوغو فاعدستا سيدو كلا حقو سكبع قار كمدا اصحابتا ادلي جعشا ان موقعك عن ايك فاعدستا موقعك شير جريه بيج كان فلو دي سي كوسو غاران تلوين كان عافيماد او ان مالين ولا بحال كان سو غلي انت سير كوسو غبا غبينا والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.